saaka waxaan halkan ku qabannay shir jaraa'id. Shirka jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay ra'iisul wasaare mudane Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa sugaynay inaad noo soo dirto haddii aan nahay gobolka Gedo, shacabweynaha ku nool iyo dhammaan reer Jubbaland. Waxaan kaa sugaynay oo aan runtii aan sugaynay oo aan lahayn uu samaynayaa oo aan lahayn Ilaahay idinkii maaragtaa ii sheegeen socdaalkaagii aad ku tagtay Garbaharrey oo aad soo aragtay oo aad soo qiimaysay oo aad soo bariday oo laba maalin iyo habeen aad joogtay oo aad soo dirtay guddiga doorasho guddigii ii sheeg wasiirada ahaa oo afartii maamul goboleed ahaa ayaguna ay nala joogeen oo aan lahayn muddo ilaa 17 iyo ahayd iyo ka badan ayaguna ay soo qiimeeyeen. Aad isu timaadeen xafiiskaaga gudihiisa ay kugu warbixiyeen wixii aad haysayna aad u dhiibtay, wixii ayaga hayeenna ay kuu dhiibeen. Markaad wada hadasheen shirkii ka soo baxay, codkii aad ku hadashay iyo sida qiimaha lahayd ood u hadashay waa recording wey, waa duubanta. Waxaad caddaysay shacabka ku nool gobolka Gedo, shacabka ku nool degmada Garbaharrey, odayaasha waxgaradka iyo maamulka iyo dadkii aad la soo kulantay ururada bulshada ahaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahayba, hadday culimaa u diin tahay, inay yihiin dad aada u wanaagsan, diyaarna u ah doorasho inay ka dhacdo dalka. Idaacaddii baad ka sheegtay, waa recording wey, waa duuban tahay. Waxaan sugaynay isjiidjiid kadib inaad go'aan qaadato, soo dirto guddiga doorashada. Maysan dhicin doorasho saddex guddi ayuu leeyahay sida sharciga oo nidaamka ah. Waa guddiga doorashada ee heer federaal, waa guddiga xallinta khilaafaadka, iyo guddiga heer state way. Saddexdaas weeye guddiga doorashada. Waxaad noo soo dirtay ra'iisul wasaare saddexdaas qof aan ahayn. Ninka la yiraahdo Abukaato Cumar Dhegay ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanhayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayn mana naqaan. Laakiin waxaan naqaanaa ninka la yiraahdo Cumar Dhegay waxa uu yahay baan naqaana. Cumar Dhegay waa nin fidno badan, waa nin isku dhufasho badan, waa ninkii mas-uuliyiinta qaranka adiga iyo madaxweynaha qoorta isu kiingeliyey, rag isu kiingeliyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ragga fidnowalayaasha, aada baa loo yaqaanaa dadkii la soo shaqeeyey iyo dadkii madaxdu ahaa iyo dadkii asaga madaxdu ahaaba. Ninka asaga ahaa ayaad noo soo dirtay meeshaas. Marka meel aad nabad ka rabto ama inay ka dhacdo doorasho aad ka rabto, ra'iisul wasaare ma aha. Xaqiiqada in laisu sheegaa fiican waxa weeye, reer loo diray Cumar Dhegay meeshaas meel ay wax ka soo baxahayaan ma aha. Cumar Dhegay dadka reer Gedo waa nin aad u necab wey, waa nin aanay jeclayn wey, waa nin waxa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay wey. Doorna aan ku lahay, kaalinna aan ku lahay guddi doorasho ma aha, guddi xallin khilaafaad ma aha, guddi heer federaal ma aha, guddi heer state ma aha. Shalay baa u dambeysay guddigii isaga la shaqeynhaya oo aad tiri guddigaas yaan soo wada dhiso toddobadaha, lixdii kale xalay eedeynaysa, lixdii kale yaa xalay eedeynaysa. Waxay ku eedeynhayaa shaqaantiisa ahayd inuu galay oo uu galahay shaqadu u socdo in Garbaharrey doorasho ka dhacdo. Cumar Dhegay ma aha ra'iisul wasaare, mana soo tabinaya.
mana soo sheegay kismaayo wuxuu ugu socdana waa fidno wuxuu garbaarre ugu socdana fidno wa annagu marka waxaan ognahay cumar faray wax cumar dhigay waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay doorashada in dib loo dhigo inuu rabo oo doorashada la saseejiyo oo doorashada la iska daba wareejiyo qodobka kale wuxuu u socdo waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin wanaagna ka jirin wixii aada soo sheegtay oo adiga aada miyadiiha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo yidhaahdo wixii aad ra-iisul wasaarow soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan meeshaasna meel wax lagu qaban karo maah waxa weeye marka nin sidaas ah oo intaasoo dhibaato leh oo doorkuu ku leeyahay aana aqoonin waxa uu ka socdo aana aqoonin oo aadan beled weyne u dirin oo aadan gaalkacyo u dirin oo aadan u dirin baraaw oo aadan baydhabo u dirin waa maxay sababta annagaad noogu soo dirayso waa arrinta ilaa hadda aan isweydiinayno ra-iisul wasaare arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha annagana nin cadow ah oo reer gada aan arki karin oo cadownimo u qaba oo fidno wala ah waxaa weeye inaad noo soo dirto annaga raalli kama nihin raalli kama nihin ma rabno waxa weeye nin ilaahay kuma qaadatay xaalkiisa ilaahay ogyahay weeye waxaan rabaa cumar faray cumar dhegay wixii uu la yimaado oo garbaharay kala yimaado oo dadka doorashada maanta sugahaya ee reer garbaharay waxa ay sugahayeen waxaan ahayn inuu la imaanhayo ra-iisul wasaare inaan ognahay ogow inaan ognahay ogow ra-iisul wasaare inuu rabo ninkaas inuu doorashadii saseejiyo doorashadii iska daba wareejiyo inuu rabana waan ognahay labadaas qodob annagoo ku og oo aan ognahay baad adigana aad ku og tahay yaad annaga cumar noo soo magacowday cumar marka doorkiisa door aan naqaano ma waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego hadday meeshaas wax ka hadlaabaan ama doorashadaas dib u dhacdo ama fidnada annaga aan tuunsannahay cumar dhegay keeno mas-uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas-uulka ah ogaada beesha caalamka ogaada danayayaasha doorashada ogow ra-iisul wasaarow wax allaale wuxuu la yimaado oo labadaas qodob ah oo aan ognahay inuu fidnowalo yahay inuu doorashada dabadaabyeynhayo inuu rabay inuu garbaharay waxaysan ahayn ka soo gudbiyo adigoo og baad u magacow adoo yaqaanaad u magacow waxa uu kuu keenhayana wax iyagaawo mas-uuliyaddaas iyada ciddii cumar dhigay dirtay yaa qaadanaysa anigu intaasaan rabaa inaad ii sheego mahadsantid